qaramada midoobay waxay shaacisay tirada dadka Soomaalida ee shacabka ah ee la dilay labadii sano ee la soo dhaafay, iyadoo tirada ay sheegeen ay muujinayso koror sanadkii 2020 ku yimi dadka shacabka ah ee lagu dilo gudaha Soomaaliya. 1,077 qof oo Soomaaliya ayaa ku dhintay ama lagu dhaawacay qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya, sida ay tilmaamayso xog-ururin ay sii daysay qaramada midoobay xafiiskeeda Muqdisho. 501 qof waxaa la dilay ama la dhaawacay sanadkii 2020, iyadoo meelo kala duwan oo Soomaaliya ah ay ka dhaceen qaraxyadaasi. Xog-ururinta sanadkii dhammaaday 2020 ayaa muujinaysa iyaduna 696 qof oo Soomaaliya oo lagu dilay ama lagu dhaawacay qaraxyada Soomaaliya. Labada tiro ayaa muujinaya koror ku yimi mashaqada dadka shacabka ee sanadkii 2020 oo korodhay, iyadoo aan la raacin sababta keentay kororkaas, balse keliya ay xog-ururinta sii daayeen qaramada midoobay. Kooxda Al-Shabaab ayaa badi weeraradaas sheegatay mas-uuliyadooda, halka ay jireen qaraxyo kale oo lagu eedeeyay Al-Shabaab balse ay iyagu iska fogeeyeen. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada dunida ee dilka shacabku uu badan yahay, iyadoo dadku ay ku baxaan gacanta kooxaha loo yaqaana argagixisada, dagaalada maleeshiya beeleedyada, iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo mararka qaar dila dadka shacabka ah, gaar ahaan gudaha magaalooyinka waaweyn. Khadr Haybe Saab TV. Qoonmaal Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.